بسم الله الرحمن الرحيم كلو عن ونكسن دا وديال كسو دواد برامج كرات راع وادان وكل تلفزيون كقرق الصوماليات اتكدا وجرتين برا برشاد ان كل نهاية يتسو كلا نقل جان قادة يسان وحان هاي سوغال معلن محمود ديالا ود سارلي هو قلا دانا قضو بدا اتكاقا بغن دونتان ودكو داون دونتان برامج كعا وحكم من غندونا ورسحافدات ku saabsan arrimaha ahmiyad weyn u leh shacabka Soomaaliyeed iyo horumarinta bii'ada oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dawladda federaalka ee Soomaaliya maanta soo saartay ayaa lagu sheegay in muddo sanad ah dhirti dalka Soomaaliya laga dhoofin jiray aan la dhoofin isla markaasna guud ahaan inta badan la joojiyay jarista dhirta iyo ka ganacsigeedaba faahfaahin la xiriirta ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan iyo haddii ay jiraan arrimo la xiriira wacyigelin bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya arrintaas ay kaga wacyigelinaysaa haday jirto faahfaahinta la xiriira ayaa kaga bogan doontaan barnaamijka iyo guud ahaanba jarista dhirta goobaha kaleete ay ku harsan tahay sida looga joojin karo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan sidoo kale too maanta waxay ku beegneyd 12ka November waa maalin loo asteeyay in xus weyn loo sameeyo macallimiinta Soomaaliyeed oo door weyn ku leh qaybaha bulshada faahfaahin ayaan idin kaga haynaa munaasabada maanta magaalada Muqdisho ka dhacay oo lagu weyneynayo maalinta macallinka waa mar kale iyo raad raac daawadayaal soo dhaweeda aynu ku bilaabanay daawadayaal maanta war saxaafadeed ku saabsanaa arrimaha ahmiyad weyn u leh shacabka Soomaaliyeed iyo horumarinta bii'ada oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dawladda federaalka ee Soomaaliya la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed ayaa u dhignaa waxaan si gaar ah u tilmaamaynaa guulo laga gaaray jarida dhirta ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha oo dhibaato ba'an ku hayay bii'ada intii ka dambeysay dawladdii dhexe kun sagaal boqol kow iyo sagaashankii ahmiyadda yareynta xaalufinta dhirta iyo sida ay u suura gashay iyo qorshooyinka kaleeta ee kaga degsan ee wacyigelineed bulshada dhankeeda ee jarista dhirta guud ahaan dalka in laga wada joojiyo iyo arrimaha la xiriira wacyigelinta bulshada doorka ay xukuumaddu ku bixiso si aan wax badan ugu ogaano ayaa khadka telefoonka magaalada Muqdisho toos waxaa ugu jira wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa mudane Xuseen Saciid Ciid mudane wasiir haddii aad imaqasho marka hore soo dhawow waa maxsantahay walaal sugaal marka hore aan kaa saxo magacayga waxa weeye waa Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen soo dhawow waa yahay arrintan yareynta jarista dhirta iyo joojinta dhoofinta iyo guud ahaanka ganacsigeeda seebay u suura gashay muddada sanadka ah marka horean kaagu waramo ma ahan muddo sanad ah arrinta ka ganacsiga dhuxusha waxay socotay sidii kun sagaal boqol iyo sagaashan iyo kowgii wixii ka dambeeyey dowladii dhexe Soomaaliya markay jirtay kadib waxaa aada u kordhay dhoofka dhuxusha ee Soomaaliya gaar ahaan markaan tusaale ahaan kuu siiyo inta u dhexeysay kun sagaal boqol laba kun iyo kow iyo tobankii ilaa iyo laba kun iyo toddoba iyo tobankii waxaa Soomaaliya laga dhoofiyey 8 milyan oo maaragtay geed ayaa laga jaray Soomaaliya oo dhuxul loo bedelo dibadda loo dhoofiyey taasoo aada garan karto inay aada u sarreyso marka barnaamij ayaa jira oo xukuumadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa oo ay ka kaashanayso iyadoo maaragtay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha UN-ka sida FAO iyo UNEP iyo UNDP marka waxaa la dagaalamaynay sidii loo joojin lahaa dhoofka dhuxusha sida la socotid laba kun iyo laba iyo tobankii security consulka hay-adda ammaanka adduunka waxa ay soo saaray maaratay golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxa uu soo saaray maaratay maxaa in la joojiyo dhuxusha cidii lagu qabtana maaratay lagu ciqaabayo dowladaha adduunka ama kuwa dhoofsada noqda ama kuwa kalaba barnaamijkaas ayaan wadnay marka waxa hadda macnaheeda ma aha in dhuxusha oo dhan la joojiyo dhoofkeeda ama lagu guuray guuleystay waxa weye keliya in muddo sanad ah aysan dhicin in wax dhuxul ay waddanka ka dhoofto yaa ku guuleysanay ee xukuumadda hadda ku guuleysatay sidii ay sheegeen
hay'adda u qaabilsan monitoringka ee UN ka oo ayaan dhaw golaha amaanka u soo bandhigtay bisha November oo ah in xukuumadda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay August ilaa iyo 2018 ilaa maanta aan bixul aan dibadda loo dhoofin. Laakiin xukuumaddu waxay walaac ka muujinaysaa weli inay jiraan goobo dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo weli ka socda xaalufintii welina maaragtay dhuxushii ay jarayaan, laakiin qofkii unbaa sanad istaagay, laakiin weli meelo goobo badan oo dalka Soomaaliya weli xaalufintu way ka socotaa. Barnaamijkana ma uusan istaagin. Isha ayaanu ku haynaa monitoring, ayaan kuna waana daba joognaa. Seel, marka dhirta meelaha aatuunka ka qabtaan weli in laga jarayo loogu guuleysan karaa in laga soo afjaro oo dhirta guud ahaan si bulshada ay ugu nacfiso loo joojin karaa dhoofinteeda, jaristeeda iyo ka ganacsigeeda guud ahaanba? Barnaamijka qaybo kala duwan ayuu isku jiraa. Waxa uu leeyahay qaybo wacyigelin ayuu leeyahay barnaamijka, wuxuu leeyahay qaybo maaragtay waxa la yihahdaa dadka waxyaabo kale oo alternative ah maaragtay inay sameystaan, siyaabo badan ayuu isku jiraa. Marka hadda waxaan ka shaqaynayna waxa weye horta qaybta koowaad, horta inaysan dhoofin wadamadii qaadan jirnay in culays la saaro meelahan. Waxaa jira satelit adduunka hay-adda FAO ayaa nagala shaqaysa, iyo UNEP hay-adda maaragtay environmentiga adduunka. Maaragtay meel walba waxaan garan karnaa Soomaaliya waxaan naqaanaa goobo ku aruursan jawaanadii dhuxusha oo weli ay yaaliin, ma dhoofiyo laakiin waa loo diyaar garay, way yaaliin. Waxaan naqaanaa goobo weli dirti jaristeeda ka socota, laakiin muddo hal sana ah dhuxusha waddanka kama dhoofin. Intaasan goofkii aan ku guuleysanay muddo hal sana ah, laakiin weli walaac ayaan ka muujinaynaa. Marka monitoring waa ku haynaa oo maaragtay satelit ayaa sawiraya meelihii goobihii gaadiidka ka qaadaya meelaha ay yaaliin. Waynoo wada calaamadaysanayn sawiradooda iyo wixii aan goor dhow waxaan ku soo gudbin doonaa barnaamij wacyigelin ah oo horena u socday hadda, laakiin aan sii ballaarinayno bishan aakhirkeed aan ka bilaabayna TV-yada waddanka iyo raadiyaasha ayaa lagu soo bandhigi doonaa dadkana siday uga maarmi lahaayeen dhuxushaas iyo dhibaatooyinka dhulka uu ka samaysay, xaalufinta ku dhacday, iyo meelaha weli hawsha ka socotana maarta waa soo saari doonaa insha allah. Inta badan dhirta waxaa laga jaraa goobaha miyiga ah ee fogfog. Wacyigelinta la doonayo in dadka looga wacyigeliyo dhibaatooyinka jarista dhirtu ay leedahay si loo gaarsiiyo, ma gaari doontaan goobaha shakiga hadda laga qabo weli howlahaas inay kasii soconayaan? Ku sheegay wacyigelinta isku jirta mid oo maqal ah, mid muuqaal ah, iyo mid maaragtay communityga. Hadda waxaan bilaabi rabnaa in dadka ku nool maaragtay ku shaqaysta oo shaqo u noqotay dhuxusha shaqooyin kale alternative barnaamij ayaan wadnaa. Marka qaybahaasoo dhan waa gaarsiin doonaa insha allah magaalooyinka waaweyn oo dadka laftigiisa dhuxusha isticmaala oo aada u badan. Ilaa dhuxusha marka lasoo jira qaarna dibadda loogu talagalay, qaarna waddan gudihiisa laftigiisa ka qaadala. Hadda xukuumaddu waxay samaysay policy yaan ku guuleysanay fanalkan inaan samayno dhuxusha arrinteeda ku saabsan. Sharcina hadda waa samaynayna, sharcigaas oo noqon doona markuu soo dhammaado insha allah sanadkan akhirkiisa, sidii loo ciqaabi lahaa ciddii ka shaqaynaysa dhuxusha ama dhoofkeeda ama jarideedaba, maaragtay sidii loogu hortegi lahaa wixii dembiyada ciqaabeedna lagu sameyn lahaa ayaan wadnaa. Gordhowna UN ka iyo hay-adaha adduunka nagala shaqaynaya donoriska iyo maaratay maalgeliyeen, sharcigaasna dhowaan ayuu soo bixi doonaa haddii ilaahay. Waayahay, waxaa jiray qorshe kale oo lagu dhiraynayo guud ahaan dalka, halkeebuu marayaa qorshahaas? Mase jiraan goobaha xaalufinta dhirta laga sameeyey intii aad ogtihiin in la gaarsiin karo arrintaasi lagu dhiraynayo dalka oo guud ahaan bilicda deegaanka lagu soo celinayo? Waa garan kartaa Soomaaliya muddo in badan ah in geed laga jara maana geed laguma beeraynin. Waxaa dhibaato gaaray dhirta. Dhirtana faa'iidada ay nooleedaa waa uftahay, roobka ay soo jiidataa, oksijiinka ay maaratay oo noolaha xayawaanka iyo dadkaba isticmaalaan ayay siisaa, waxyaabo fara badan bay maaratay ay dadka u samaysaa, xoolaha ayaa daaqa. Hadda maadaama dhirtii aan ku leeyahay 2011 ilaa 2018 8 milyan oo geed Soomaali laga jaray, intii ka horreysa lasii jari jiray welina meelaha qaarkood ay ka socdaan, waxaan rabnaa in dib u dhireyn waddanka lagu sameeyo insha allah sanadkan. Hadda waan bilownay gobollo qaarkood iyo meelo deegaanada qaarkood ayaan ku bilownay, laakiin sanadka hadda dhamaanaya iyo sanadka soo socda waxaan rabnaa ilaa ay 1 milyan geed inaan u beerno, gaar ahaan goobihii xaalufinta ay ka dhacday oo maaragtay ama dhoof dibadda ha noqdo ama dhuxusha gudaha ah dalka Soomaaliya oo dhan in laga hirgeliyo insha allah. Qorshahaasna wuu socdaa, haddana dardargelintiisa goordhow waa bilaabayna insha allah bisha December kowdeed. Ma jiraan qorshaha iyada lagu joojinayo jarista dhirta in maamul goboleedyada iyo seed arrintaasi ugula shaqeysaan oo aad arrintaasi u gaarsiisaan in guud ahaan goobaha miyiga ah ee howlahaas ay ka socdaan la joojiyo, laga hortago, baaritaan lagu sameeyo iyo waxa la halmaala?
wasaaradaha biada ee maamul goboleed dowladaha ka tirsan xubnaha ka federaalka ayaa maaragtay maxaa layihahdaa nala shaqeeya oo qeyb ka ah. Marka mar walba wixii barnaamijka ku saabsanna waa la socodsiinaa, hadba wixi la diyarinay, hadda policygaas la diyaarinay, markaan diyaarinaynay qeyb bay ka ahaayeen waa la socodsiinay, sharciga hadda sidaas oo kale waa diyaarinaynaa goor dhowna insha allah. Inta ka horreysa 10 bisha December waan isugu yeeri doonaa si sharcigaas iyo howlo kaloo soo zaayiday oo ku saabsan sidii dib loogu dhirayn lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa laftigeeda. Xaaladaha hadda maanta taagan meelaha weli xaalufinta ka socota ayaan ka wada sheegi doonaa insha allah, goor dhowna shir ayaan qaban doonaa. Soomaaliya waxyaabaha hodanka ay ku tahay waxaa ka mid ah xoolaha nool. Halkee bay maraysaa qorshaha dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya loogu dhoof geyn jiray si looga faa'iidaysto xoolaha Soomaaliya oo iyagu caafimaad iyo tayadooda aada baaritaano ku samayseen? Waa la socotaa xoolaha Soomaaliya, waa lafdhabar ta dhaqaalaha Soomaaliya weliba ugu sarreysa. Markaad fiiriso shacbiga Soomaaliyeed 97% ama wax xoolo dhaqato ama xoolaha si unba ugu tiirsan yahay maaragtay noloshiisa, gaar ahaan shacbigeena oo u badan shacbiga Soomaaliyeed reer guuraa, noloshoodu waxay ku xiran tahay ama nutritionka nafaqada ay helaan waxa weye waa xoolaha, waa caano iyo hilib. Unba maaragtay baadiyaheen iyo magaalooyinkeena ay maarta wax kala haystaan mala. Ta kalo sanadahan dambe dhaqaalaha ugu badan ay ku tiirsan yihiin nolosha maalmeedka ama nolosha guud waxa weye waa xoolaha. G D P-ga oo dhaqaalaha dadka shacbiga Soomaaliya gudaha wax soo saarkiisa 60% iyo wax la jiro waxa weye lacagta kasoo gasha dhoofka xoolaha ee dibadda. Shaqada abuurteeda 60% inta ugu badan dadka Soomaaliyeed waxay shaqo ka helaan xoolaha ama iyo waxyaabaha la xiriira xoolaha ee kasoo baxa sida maqaarka, caanaha, qeybaha kala duwan iyo wixii lasoo xiriira. Marka hadda waxaan ka shaqaynaynay muddooyinkan xukuumadda intay jirtay sidii suuqyo cusub loo furi lahaa, suuqyadii horena loo hagaajin lahaa. Dowladda Sacuudiga sidaad sheegtay maaragtay shariif fiican ayaa la lahayn muddaba, laakiin waxaa istaagnaa in maaragtay xoolihii aysan naga qaadanin. Sanadkii hore waxaan ku guuleysanay inay xajka keliya ay noo furaan oo 1,200,000 waddanka ka dhooftay. Haddana barnaamijka ayaa noo socda inay gebi ahaanba ay furaan, iyagoo markii hore 5,000,000 ka badan ay qaadan jireen. Sidaad la socotiina shacbiga Soomaaliyeed waxaa la socodsiinaynaa nidaamkii hore u jiri jiray ee dhoofka xoolaha wax badan ayaa iska bedelay. Barnaamijyadaas goor dhow ayaan dadka si fiican ugu warbixin doonaa. Waxaa dhacay, waxaa la ogaaday cudurrada dadka ay qaadaan in badan oo ka mid ah kuwooda ugu waaweyn waxay ka yimaadaan xoolaha xagooda kasoo galaan. Marka adduunka sidii hore xoolaha ma aha, waxaa aada loogu maaratay digniin looga qabaa sidii looga hortegi lahaa caafimaadka xoolaha. Annaga dowladeena Soomaaliya federaalka waxaan ka mid nahay hay-adda caafimaadka xoolaha ee adduunka oo ay leedahay xarunteeda Baariis ay ku taasho. Waxaa jira shuruudo oo dheeraad ah oo lasoo kordhiyey oo ku saabsan dhoofka xoolaha. Hadda waxaa la socotaa Soomaaliya kaliima aan xoolaha wax lagu joojiyey, wadamada dariskana la ah oo dhan way ka taageen, sidaa Jabuuti ee ugu dambeysay, Suudaan oo dhan waa laga wada joojiyey marka Sacuudiga la fiiriyo. Laakiin anaga hadda waa ugu fiicannahay cudurrada laga helay meelahaas Soomaaliya hadda kama jiraan, sida cudurka Rift Valley la yihaahdo oo xoolaha ay qaadaan, kaasoo dadka u gudbay bani aadankana ay ilaa dhimasho ay gaari karto. Waddanka Soomaaliya waa meel roobka ay ku yaryihiin, meel abaaraha ay ku badan yihiin, cudurkaasna waxaa laga helaa meelaha biyaha badan, wadamada maaragtay biyaha fadhiya kaneexada ka dhalata. Marka Soomaaliya aad ayuu ugu yaryahay, mana ka jiraba. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa hadda cilaaqaadkeeni Sacuudigan uu fiican yahay, waxaan soo kordhinaynaa insha allah goor dhow barnaamijkii noo socdeen meel gabdhuhu noo maraaya. Waxaa kaloo jirta suuq kale oo cusub oo aan furnay oo waddanka maxalliyada cumaan ah. Cumaan sanadkii hore waxay qaateen xoolo ku dhawaada 1,200,000 oo isugu jira ari iyo lo ay dalka Soomaaliya ka qaateen. Haddana barnaamij fiican ayaa noo socda ilaa iyo hadda saacadda aan kula hadlayna. Sanadkii hore 1,600,000 uu gaaray xoolihii sanadkan ay qaateen 2,900,000 goor dhowna. Cumaan waxaa noo socda heshiis ah sidii ay maalgashi ugu sameyn lahaayeen dhoofka xoolaha, naaxintooda, waraabkooda maaragtay iyo shirkadaha Soomaaliya ku jira, iyagoo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda ay qeyb ka noqon doonto aan isu weydaarsan doonaan shirkada cumaani ay shirkada Soomaaliyeed intaba inay maaragtay. Marka suuq badan ayaan raadinay. Waxaan kaloo shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed ee xoolaha dhaqada ama xoolaha ka ganacsada u bishaaraynaya, caawaan halkan u sheegayaa in dowladda Qatar aan dhawaan ka helnay inay ogolaadeen ay ka qaadeen xanibaadii saarneed xoolaha Soomaaliya, gaar ahaan ariga, lo'da iyo geela, oo hadda wixii ka dambeeya
sharcigii nidaamki unbaa samaynaynaa, laakiin xoolaha ariga lo'da iyo geelka dowladda qabar loo dhoofin doono. Iyadana waa suuq cusub oo aan soo saarnay guye, dhawaan ayaanu soo bandhigi doonaa heshiiskii iyo barnaamijkii aan maratay aan noogu wada socday sidii loo dhoofin lahaa xoolaha. Annagoo la kaashanayna wasaaradaha kale ee khuseeya, maratay sida ganacsiga iyo maratay wasaaradaha kale khuseeya, aan la kaashan doonaa hadii ilaahay. Mar haddii suuqyo iyo loo sameeyo loo helayo xoolaha Soomaaliya iyo goobo ganacsi iyo shirkado iyo dalal saaxiibo ah, ma jiraan hubin iyo baaris xagga caafimaadka xoolaha Soomaaliya aad ugu kuurgelaysaan ka wasaarad ahaan iyo dhaqaatiir aad u diyaarinaysaan inay guud ahaan gobollada arrintaasi ugu dhaqaaqaan? Waa runta, waxaan u baaqnay adduunka gaar ahaan wadamada deeqaha bixiya inay naga kaalmeeyaan hawshaas oo baahi badan ay Soomaaliya u qabaan. Aad ogtahay burbur badan inuu ku dhacay waxyaabihii waraabkii xoolaha, daaqii, dhibaatooyin fara badan caafimaadkooda dhinac walba uu ka gaaray. Sanadkan waxaan ku guuleysanay in maaragtay iyadoo aan kaalmo weyn aan ka helnay Bangiga Adduunka iyo hay-adda FAO ee cuntada adduunka aan ka helnay oo khubaradoodii iyo maalgelintoodaba in la diyaariyay istaraatiijiya 10 sano ah oo ka bilaabanaysa 2020-ka ilaa 2030-ka, 10 sano soconaysa, oo lagu maalgelinayo xoolaha qeybihiisa kala duwan, xoolaha nool, caafimaadkooda, maaragtay sidii loo kordhin lahaa caanahooda, sidii maxaa yidhahdaa hilibkooda loo kordhin lahaa, sidii maxaa yidhahdaa caafimaadkooda lagu dadaali lahaa, malabka, maqaarka, waraabka, daaqa, qeybahaasoo dhinta. Waxaa ka qeyb galay dhammaan dowladyada dalka Soomaaliya oo dhan, talooyinkoodii muddo sanad ayaa la waday. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa noogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho bishii July ee hadda lasoo dhaafay sanadkan 2019. Marka hadda laga bilaabo waxaa bilaabanaya mashaariicdii iyo sidii loo horumari lahaa. Goor dhow bisha soo socota, bilowgeeda usbuuca ugu horeeya, waxaa kulmi doona dhammaan wasiirada ee xoolaha, dhinaca xoolaha khuseysa ee dowlad goboleedyada dalka oo dhan iyo Soomaaliya. Waagi hore waxay ahaan jirtay mashaariicda waddanka loo keeno, hay-adaha adduunka ayaa wax lagu sameynaya sheegi jiray. Hadda mashruuc ayaa jira oo maaragtay isugu jira qeybo kala duwan, laakiin qeybta xoolaha oo wax soo saarka oo dhan uu khuseeyo, laakiin qeybta xoolahana ay muhiim ka tahay. Mashruucaas waxaa bixinaya EU, Europeanka ayaa bixinaya, wadamada dheer waxa Europeanka bixinaya. Marka waxay noo keeneen mashruucii, laakiin waxa lagu sameynayo waxaan qaban doonaa shir oon isugu yeerayno qeybaha ay khuseyso xoolaha iyo maaragtay iyo wasiirada xoolaha dowlad goboleed si baahida ay qabaan deegaan walba u sheegto markaana mashruuc lagu beesgaray. Shirkaasna wuxuu dhici doonaa haddii ilaahay idmo usbuuca ugu horeeya bisha 8-deed iyo meelahaasaan fili doona haddii ilaahay idmo bisha soo socota ee December ee sanadka 2019. Waxaasoo dhan waxaa ay ka soo dhig u yihiin sidii xoolaha Soomaaliya loo horumarin lahaa. Sanadkan hadda 2019-ka aan ku jirno, 2 jeer oo min 4 milyan ah ayaa dalkoo dhan annagoo gacan ka helnay hay-adda FAO ayaa dalkoo dhan laga talaalay, maaragtay cudurro oo kala duwan laga talaalay. Talaalkaas oo ka qayb qaateen dowlad goboleedyada oo dhan way ka qayb qaateen wasaaradahooda, waxaa kaloo nagala qayb qaatay ururada NGO-yada ee ka shaqeeya arrimaha dhakhaatiirta, arrimaha caafimaadka xoolaha oo waddankoo dhan laga fuliyay. Waxaasoo dhan waxay kurmuud u yihiin adduunkan ay nagu kaalmeynayaan sidii xoolaheena caafimaadkooda loo wanaajin lahaa, qofka xoolaha Soomaaliyana uu sare ugu mari lahaa. Madan wasiir, beryihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ka da-ayay roobabka dayrta oo iyagu khasaare fatahaada la xiriira ay ka dhasheen gobollada qaar, kuwaasoo haatan dadkii ay saameeyeen loo gurmanayo. Dhanka kale, roobabka da-aya seebaa looga faa'iidaysan karaa oo aad qorshaha oo ka wasaarad ahaad aad u diyaariseen wax soo saarka dalka, daaqa iyo berigaba guud ahaan in ay dadka Soomaaliyeed fursadaha roobka kaga faa'iidaystaan? Daaqa Soomaaliyeed waxaan rabnaa barnaamijka aan ku sheegayay mashruucan iyada ay bixinayso, waxaa ku jira meel deegaan walba dadka ku nool in loo sameeyo iskaashatooyin, iskaashatooyinkaas laga kaalmeeyo daaqii iyo biyihii areadaas ay ku nool yihiin meel walbaba. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa shaqalaha soo socda sida wasaaraddeena keliya mahalin wasaaradaha kale ay khuseyso arrimaha biyaha iyo maaragtay qeybaha kala duwan ay khuseyso, xukuumadda waxaa loo dejiyey barnaamij ah inaysan dhicin daadad iyo abaaro joogta oo waddanka sidii uu ahaan jiray ama ka fiican loo sameeyo, waraab joogta ah xoolaha iyo dadkaba ay helaan, islamarkaana daaqana seerooyin loo sameeyo si looga faa'iidaysto meelaha abaaraha.
waxaa jirta hay-adda UNSAID oo ah hay-adda Maraykanka ee kaalmaysa dowladda, waxa iyana inoo ballan qaaday inay waqti dhow ay nagu kaalmayn doonto oo bishan January ee sanadka 2000 horeyn u sameyn jiray, laakiin hadda 2020 ay bilaaban doonaan calafka xoolaha in la beero. Soomaaliya aad looma beero, laakiin hadda dadka gacan ayaa beeralayda lagu siin doonaa. Waxaan u keeni doonaa abuurkii, aan u keenina, waxaan u keenina qalabka lagu sameyn lahaa, waxaan u keenina FAO iyo heriga adduunka oo dhan diyaar bay noo leeyihiin in shacbiga uu ogaado in calafka laftigiisa xoolihii loo abuuro oo xoolihii sidii bani aadanka oo kale beero loo sameeyey oo maaragtay si noloshooda marka abaaraha ay dhacdaan uga badbaadaan. Daaqsinka kor loogu qaado, kii jirayna seerooyin loo sameeyo intii roobka markuu ku da-o oo kale, inta meelo qaarkood la xiro oo isticmaalkiisa iyo qaababkiisa sharciya hadda wadnaa oo daaq qaran ku saabsan isagana la horumariyo, marka si mustaqbalka uusan u noqonin meel walba inta la daaqo ama meel walba xoolihii ay maraan uu daaqsin kada markuu abaar ay dhacdo meel la daaqo la waayo. Sidoo kalena loo sameeyo beero xoolaha calafkooda lagu diyaariyo oo meelo lagu keydiyana loo sameeyo ayaan maarta diyaarinay insha allahna waa dhawaan haddana wa qaarkood aad ayaa loo horumarinaa mustaqbalka dhow. Waayahay, markii dhirtaan u laabano maanta war saxaafadada ka soo saarteen, dhirta waxaa ka faa'iidaysan jiray oo dadka Soomaaliyeed oo dhuxul ahaan u isticmaali jiray, badalkeeda haddii guud ahaan dhirista ka ganacsigii iyo dhoofinta oo iyadana qayb kala ahayd la joojiyo, maxaa ugu tala gasheen ama kaga qorshaysan dadka badalkeeda inay isticmaalaan? Laba arrin ayaa nooga qorshaysan. Hal waxa weeye dadkii jiraayay oo ka shaqaysanayay oo shaqaalaha ahaa, dadna waa ganacsata way dhoofiyaan iyo dad kaloo noocyo kale isugu jira. Dadna waxa weeye dadkii jiraayay, kuwa jiraayay inaan alternative kale shaqa abuur kale aan u sameyno, kii maaragtay meel kale ka shaqaysanaya, kii noloshiisa kale caadiga aan u sameyno. Magaalooyinka waaweyn sanadkan hadda bilowgiisa, sanadkii hore dhammaadkiisii, magaalada Xamar ayaan ka bilownay, degmada Hodan, waxaan u qaybinay haweenka ka shaqaysta dhuxusha, waxaan u qaybinay jikooyin iyo gaasas lacag la-aan ah, yaan ilaa iyo maaragtay 2000 oo haween oo kale aan u qaybinay si ay uga faa'iidaystaan, u bartaan. Muddana waa la shaqaynayna. Haddana waxaan samaynaynaa magaalooyinka xaasimadaha dowlad goboleedyada oo dhan bisha soo socota 12-ka bisha December sanadkan 2019, qalabkii kulli waa noo diyaar. Yaa waxaan ka wada maaragtay anagoo la kaashanayna wasaaradaha maaragtay dowladda dowlad goboleedyada dalka in laga qaybiyo maaragtay dadka shacabka dhuxusha isticmaala si ay u bartaan, lagala shaqeeyo oo la wacyigeliyo. Isla markaa waxaa socon doona barnaamijyo wacyigelin oo TV-ga laga sii dayn doono oo isticmaalka iyo maaragtay dhibaatada iyo sida maaragtay dadka usame si mustaqbalka. Hadda lacag la-aan ayaan waxaanan siinayna dadka tabarta daran, dadka qaatiif way garan karaan, kheyraha aan garan karin dadka maaragtay shacabka intiisa aan awoodin, kuwiisa ugu liita xagga dhaqaalaha ayaan kaalmayn doonaa inaan lacag la-aan lagu siiyo. Inta kalena insha allah waxaan ku wacyigelinaynaa sidii loo horumarina mustaqbalkeena. Barnaamijyo waaweyn ayaan ka leenahay in dadka ay ogaadaan inay ka fiican tahay. Maanta Xamar la joogo, waxaa muuqda dhuxusha iyo gaaska reerka isticmaala inuu gaaska ka raqiisan yahay oo dhuxusha laftigeeda sidii hore aysan ahayn oo ay kor u kacday sicirkeedii. Marka dadka dhuxusha caafimaad darre ay leedahay, marka barnaamijyadaas wacyigelinta iyo sida loogu shaqaysanaan goordhow insha allah aad ayaan xoojin doonaa. Jikooyinka qaarkood waxaa la jira haaman gaas iyo shirkado ayagu ganacsi ahaan dalka u keena, sidee ula socotaan isticmaalka dadku haamahaas gaaska ay isticmaalayaan, badqabkooda iyo sida loo isticmaalayo xaaladaas laftirkeeda? Ma u kuurgasheen oo isha ku haysaan marse la socotaan shirkadaha laftirkooda? Barnaamijkeena ma ahan gaaska keenidiisa iyo shaqadiisa heere kale iyo wasaarada kale shaqo kule. Anaga muhiimadeena waxay tahay dadka hadda dhuxusha ka shaqaysta, unbaan barnaamijkan waxa weeye in lagu wacyigeliyo, qaarkoodna lagu dhiirigeliyo isticmaalkooda. Umaan u samaynaynaa, laakiin wasaaradaha ku shaqada le ya kulli la socda oo barnaamijyo kale sidii ammaankooda iyo sidii maaragtay usoo dejiyaan iyo siday u ganacsadaan gaaska iyo maaratay la socda. Anaga waa barnaamijkan dhuxusha iyo dhuxusha alternativeed unbaan ka shaqaynayna. Ugu dambeyn, adoo fursadan ka faa'iidaysanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa ku siiyey, maxaad dadka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa oo la xiriira in ay dowladda Soomaaliyeed ku garab siiyaan joojinta jarista dhirta ka ganacsigeeda iyo kuwa kaloo iyaguna dhoofka u isticmaala iyo shirkadaha kaleeto iyaguna ku hawlan in ay dadka u diraan goobaha si dhirta loo soo jaro iyaguna u dhoofiyaan? Shacbiga Soomaaliyeed, dadka taagta daran ee ka shaqaysta dhuxusha, waxaan u sheegaynaa in waxaad ka shaqaynaysaan oo lacag yar laydinku siinayo macnaheedu uu yahay caruurtiina iyo mustaqbalkiina iyo xoolihiina
inay meel ay daaqaan iyo wax la cuno waddankan in laga waayo mustaqbalkan roobka ay ku yaraadaan oo fatahaadda iyo daaradka iyo wax walba dhibaatooyinka ay badato. Marka sidaas daraaddeed waxaan shacbiga Soomaali u sheegaynaa isticmaalka dhuxushana in la yareeyo oo loo bedesho waxyaabo kale oo ka duwan oo insha allah aan kala shaqayn doono, isla markaasna laga hortago dadka ka naxsinaya ganacsatada iyo dadka kale oo maaragtay danaha gaarka kale dhoofka dhuxushana. waxaan idiin sheegaynaa maanta laga bilaabo waxaan soo bandhigi doonaa sawirada iyo meel walba iyo tallaabo kastoo la qaado waxaan sacida adduunka heeraha ugu waaweyn ee dowladaha ugu waaweyn maaragtay kuliya maaragtay sawiradoodana loo soo gudbiya meel walba waxaan naqaanaa. hadda waqtinkan saacaddan aan ku hadlayay waxaa jirta 900,000 oo jawaan oo dhuxul ku jirto meelo waddanka ka mid ah yaalin oo laakiin aan la dhoofinin. marka waxaasoo dhan in laga hortago tijaaradii lala joojiyo waddamadii loo dhoofin lahaana heshiisyaan la soo galnay wax danbo loo dhoofin kara ma jiro. marka in laga fogaado dowladdana laga shaqeeyo dhoofka dhuxusha sharci baana soo saari doona, sharcigaasaana lagu ciqaabi doonaa wixii kasoo baxa adduunkuna sharci kale kasoo saari doona security council-ka. marka wixii hadda ka dambeeya in laga wada shaqeeyo dhulkii la xaalufiyey in dib loo dhiireeyo si xoolaheenna iyo daateenna uu sii kordho qofka xoolahana ay noogu sii kordhaan ayaan ka codsanaya shacabiga Soomaaliyeed. oo aada baad u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo barnaamijka raadraac nagu warramayey ayuu ahaa kaasi. wasiir, waa kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo ka qayb galka barnaamijka aad nagala qayb gashay. raadraac qaybihiisii dambe ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. 11-ka November waa maalin loo asteeyey xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. munaasabado waaweyn oo maanta lagu weyneynayo macalinka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay gudahan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. waxaa qaarkood soo qabanqaabiyey wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. mid ka mid a munaasabadahaasi uu ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya cabdiraxmaan maxamuud cabdulle jaabiri ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaradda waxbarashadu ka go-an tahay in ay tayeyso waxbarashada Soomaaliya. guud ahaanna waxa uu sheegay sanadka soo socda in macalimiinta Soomaaliyeed shatiyo ay ku howlgalaan loo sameyn doono si xuquuqdooda iyo waxa ay dadka barayaan guud ahaan tayadooda loo dhowro. waxaana hadaladiisii wasiir dowlaha ka mid ahaa. salaan kadib, marka u horeysa waxaan rabaa inaan la wadaago dadkii iigu horreeyay oo hadlay agaasimayaashii inaan u hambalyeyna macalinka Soomaaliyeed. keliya maaha hambalyo keliya maaha inaan u duceyno macalimiinteenna Soomaaliyeed oo runtii dadka halkan fadhiya iyo inta maanta Soomaaliya joogta wax soo baray, maxaa yeelay hambalyada waxaa ka muhiimsan inaan u duceyno waxay dadka soo bareen oo aan arkayna faa'iidoodina ilaahay inuu miisaanka xasanaadkooda ugu biiriyo. macalimiinta hadda joogana aan ugu hambalyeyno shaqada adag, dhibaatada badan, duruufaysan, xuquuq badan oo runtii macalinka Soomaaliyeed maanta uu ahayd inuu helo aysan haysan. intaasoo dhan ayagoo og, haddana subax walba usoo kalaha inay ubad Soomaaliyeed waxbaraan haddii ahaan lahayd aqoon iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo diinba. waxaan leenahay anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, magaca wasaaradda, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, magaca ra-iisul wasaaraha, in aan idinka hambalyeyno waxa aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. macalinka Soomaaliyeed run ahaantii waxaa laga yaabaa marar qaarkood in uusan helin maqaamkii iyo karaamadii iyo sharafta uu ku lahaa bulshada. xuquuqda macalinka in la bixiyo wax sahlan maaha. waxa shaqooyinka macalinnimada waa shaqooyinka ugu adag oo qof bini'aadan uu qabto. waa shaqo subixii laga yaabo inuu macalinka inta bilaabo xilli dambe ku gaaro, intaasna uu maskaxda iyo korkaba uu ka shaqaynayo. waxaa laga yaabaa dadka qaarkood subixii inay jir ahaan u shaqeeyaan, dadka qaarna maskax ahaan u shaqeeyaan, laakiin macalinka labadaba waa uliya, maskaxdana wuu u shaqeeyaa, jir ahaanna wuu u shaqeeyaa. marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan maqaamka uu macalinka leeyahay, in karaamada iyo sharafta macalinka uu leeyahay in la ilaaliyo. mar haddaanan awoodin xuquuqda macalinka inaan bixinno iyo waxa uu mutaystay, waxa ugu yaru macalinka naga helo waa inuu noqotaa inaan karaameyno macalinka.
run ahaantii macallinimada soomaaliyeed sida waxa ustaad maxamed cabdiqaadir ka hadlay xaalad adag ayay ku jiraan markii loo fiiriyay dalkeenii xilliga barasimaadka macallinka iyo qiimaha uu lahaa iyo hadda oo la joogo macallimiintii xilligaa wax la baray siday uga duwan yihiin macallimiinta kale haddii ahaan lahayd xagga tayada macallinimada xagga akhlaaqda xagga kartida iyo mataqaanay dadaalka waxaad garanaysaa xilligaas in waqti fiican iyo manhaj fiican macallimiinta la soo geliyay wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare waxaa mar walba annaga naga go-an in aan maqaamkii macallinimada soomaaliyeed aan soo celin in karaamadii macallinimada soomaaliyeed haddii ahaan lahayd xagga aqoontiisa iyo haddii ahaan lahayd xagga xuquuqdiisaba in mar walba ahmiyad gaara inoo leedahay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee soomaaliya cabdiraxmaan jaabiri ayuu ahaa asiga ayaan ugu dambeeyey daawadayaal guud ahaan barnaamijkii raadraac oo aad kala socoteen tv ga qaranka soomaaliyeed qeybaha baraha bulshada ayaad nagala socotaan ee uu telefishinku leeyahay barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigu a sugaal macalin maxamuud waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii kale ee barnaamijka iga caawinaysay ee soo saaristiisa iyo in aan idin soo baahiyo dhammaanteen oo isku duubanna tan iyo intaan barnaamij kan lamida dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadiina nolo kulanti wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.